arbaara ku gubaado islaanta nabiga af lagaadeysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda waa qof waalan leh ma waale way midir qabtaa idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo iska ilaalinaya inuu ku qaldamo xisaabta lacagta u soo dhacday xiranayo shilin ka qaldami gaarigiisa wato waddada laydadka ka istaaga gurigiisana u galbada adduunyadana kala goosha oon waiting iyo diyaaraddu raacaya ka qaldamin markii nabiga la caayayana waa la waalan yahoo garasho ma laha waxaas qof miyir qaba looma akhriyo qof wax garanayana looma sheego inta kale caqligayga waan qabaa marka nabiga caayana waan waallah waxaas ma shaqayso waxaas yaan la idiin sheegin beenta ah qofkani wuu miyir qabaa ma waalla wuxuu sameeyeyna kas iyo ku talagal buu u sameeyey innagoon dhalan qarniganna aan jirin baxuunka sharciga waxaa qofka sameeyana uu yiilay qur-aanka ku soo degay xukunku xukun hadda la dhalinaya maaha masale la ijtihaadayana maaha masale ijtihaad hadda ahna maaha waa masale kitaabku iyo sunnaduna sheegeen xukunkeedana xilligii nabiga fulay qofka gadaal ka yimid ee sameeyana isagaa khadkii xirnaa kocsaa kas ugu dhacay isagaa galay cidi kuma ridin waajibka dadka muslimiinta ahi guud ahaan gaar ahaan dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan rumaysnayaa waxaa waajib ku ah dhammaan inay bologareeyaan waxaa xumaanta inaad dhegaysato dhegaha uu maqlaan cayda nabiga war jacaylka raadraadinta iska daaya waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa dhexdaasa waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeeno taageerayaashii dowladda aan isleeg waxa la yidhahda sameeyo waa laga saaray hadday in yarda dowlada taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaasa daqiiqad foorarisan haba la saare horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya marka koowaad marka labaad qofka lacagdoonka ah ee cayda nabiga dad badan ha soo galaan oo youtube lacag ka hela leh nintaad u buuxisaan baad lacagtiinaa ka unugu shubaysaan misaa wada brograysaan wa adigiiba haddaad sii gelayso oo hadafkii cayda laga lahaa nabigaba aad sii xaqiijinayso ood sii camirayso lacagna ugu sii shubaysahay macaydii nabiga iyo fidinteedaad qayb ka qaadatay mise ka hortaga aad qayb ka tahay fal bay u baahan tahay ee af iyo eray uma baahna waxa ugu yaree fal aan samayn karnana soo lama nabigu ma dhihi calayhi isalaatu wasalaam ma raa minkum munkaran falyugayirhu biyadih fain lam yastatic fabilisaanih fain lam yastatic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan halkan adcafu liimaanku iska xid waay wixii ka soo haray muxuu yahay la wad wey sii sheer garee wey annaa ii soo dir waay waxaa inta aad qaybiso caydii baad qayb ka tahay wax baciida maaha xukunkii laftiisa inaad qaadato adoo samayn kara inaad qayb ka noqoto ka hortagiya tirtirkana inuu jiro lacag lagu helaa qayb ka noqoto kolla dembi ka badbaadi maysa ma gaaraysaa gaalnimada iyo dadkii caayayna waa masalo baaristeeda u baahan masaladani ma fududa waa cirdigii iyo sharaftii nebi maxamed sal ly slam asalkeeduna shiica iyo munaafiqiin bay ka soo jeedaa caaisho nabiga in lagu duro sagaal iyo sagaashankii miyay ahaydna xamar bay ahayd midku mid soomaaliya la istaagay dasuuqi oo isla mas'aladan lafteeda uu ku durayay marka munaafiqiintu way soo celceliyaan ilaahay ka cabsada qaybinta ka daaya ku garabsiinta ka daaya ka hortageedana qayb ka noqda ilahay subxaanahu wa tacaala xaqa allah inagu sugo ilaahayna subxaanahu wa tacaala iimaan iyo islaamnimana allah nagu nooleeyo iyadana allaha inagu diro subxaanaka allahu bixamdik allahuma inaa nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina allahuma lamna rushdana wacdina min shuruuri anfusina
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. وأقم الصلاة.